وايد السلامين انا اود قبطان باي ذهر تشيني كسور وادي تبجان كي اقرمضان يو مقال عصوب سوالي سوالي جوكتا عقا عم بيسا كوشي دوكا بلاوان ايسا ساكا ماش عم بان وحاوي يا مرحان ادوو اي سيديد دي سوحني ما يهد بان استور كي هرتا صوفا غاي كيان بقايب كميدا وحان كلا قبر ماش عنا دارغو كي سانا بحيت الرار كي غاين اي سو ترتو بشان مي دحدي دغوف بحاي ميال الهلمو كيسا صاملينا كيد وحاوي هرغان يوحا سينان قيا وباهنا يدكر بصارة دي دروع دي حران كلا بحيو كشي كي شاشش كاس اتشا اتشا وانا ما دوحا سيادة تقاري سيسوي دينا ديرتان يا مرورا لغو كلا بحي مرورا مفاينتين كو كدن بيا بدا ما دبا waxaan dhar rabadaanti way kuwa sadwa rabadaanti kuwan rabadaanti kadib ayaa la kuwa rabadaanti waa laba canuuniga qurux badan shan xabba laga qaatay shaashkan shan xabbo jaajo ma fahanteen kuwaas ayaga xataa rabadaanti bay ahaayeen bacduubyaal waaye xasran waa bacduubyaal ma fahanteen marka meeshaana waxaan ku raasaakay stoorkan kala guraaqo alaabtan kaliya maa alaaba badanaan kala guraya ma fahanteen soo dad badanaa baxaayo dad badanaa joogo dadka dadkoodii soo dhow alaabada dadka ugu aruursado dhan waa iga qaadanayaan waxaa la yidhi saa usoo dhiib walaal gacaleyn badan baad heyday waxaan ku dhahay iska soo wareeji ammaanada ana waxaan dhaa waayahay meeshaas kuwaasoo kale waa arkayseen mar ay ahaayeen kuwaan ayagana waxaa maleynaa rabadaanti bilowgii sibanaas yamoogii labadaas sidii ka qaadatay waa la kiftoma gabar waxaan ku yiri alaabtaada intay la egtay tirasaale aad bay u badanta walaal dukaana ka furan karta maasha allah waa xoogaa badan baati bisna wax kale kuma darsan kuwaan hadday cusbaayeen waa kuwa u dambeeyey saddex beri kahor bay ahaayeen waa dhammaadeen naftirkooda waxba kama hayo yaa waa kasaha qurux ay ahaayeen cunto ahaan waxaan looga cuni karin meeshaan ma uga jeedaan naan samaanaya yaa tuuqiga waa fadhiyaa soo maaha waraada ah yaa maasha allah tabaraka raxmaan meeshaana horta alaabadii maanta kala gurayaa maantana wax alaaba mashalay maanta wax alaaba ma dirin beriyaar waa alaaba dhan inaan kala diro kuwaan laakiin qofaa qaadaya yurub baa laga leeyahay waxaa waaye harqaan waxaasaan dhigayaa waa sijilaataynayaa boorsadoodan ku diyaarinayaa diyaar iyuu ah si loo qaato mafahanteen iyo kuwo kaleetoo badanba wixii markaa gudaha ahaa soomaaliya iyo kenya gudaheeda soomaaliya gudaheeda iyo kenya ahaa ayaa rabaa naftirkooda inaan kala diro oo waxaa weeyaan beriyaan kala dirayaa maanta marabina waxba diro sababto intaan kala gurayaa waqtiya oon kala diyaarinayo hore kama diri karo mafahanteen soo kantana usoo wareeday meeshaas baan kala gurayaa kadib waxaa waaye intaa waxyaabihii kala gurayay duhur baa soo dhawaaday qadadii baa laray dhahay kari mafahanteen meeshaan baa ku yii loo hilibaa inta lasoo dhiibaa la yiri hooya intii lasoo dhiibtay akhre inta u geysatee qadada ha kariso hilibkaasna intaa xirta faranjeerka gelido anigana waxaan dhahaa jikada sii geey walaala jikada sii geey waxaan ku yiri anaa howlii taalla anaa waxay la shaqeeya u baahan nin baa laga sheegay anigoo hoyaal abay igu soo hoyay hoyanayaan anagoo hoyaal abay nagu soo hoyanayaan baa nin laga sheegay inta martiga u timid marka waxaa yiraanaa waxay la shaqeeya u baahan say shaqay ay dirayaan hilibkan jikadayga geey waa soo jeesanaye xabaad badan kadib hadhow baa isirnaaga iska dhig hilibkeena xirxir reerkana qadada u karay marka aniga markaan shaqeynaayo burjikadaas waa ila shaqeeda qeyr allah siiyo sababtoo waxaan saarto waa ugu imaadaa iyadoo ii sii karido si degan iigu sii kariso iyo si iga guban laakiin gaaska markaa wax saaro waxaan isdhahayaa dhar yar iyo wax yar isku tootoosi aad dirtida asagoo gubta u imaanaa mafahanteen gaaska saasaa u dagaalsanna onaan heshiis u ahayn marka waxa weeye dabku waa shida dhuxushiisaan ku daray qadada dhuxul baan karinaa sababtoo ah hawshiya kala bar ii maraysa waxaan rabaa inaan ku laabto suuga yaroo baastaan rabaa inaan sii saaro intay tartiib iigu sii karay alaabadii wixii weli aan sii tootoosi oon sii kala guro marka jikadii baan kusoo orday alla meeshaa yartaa wasaq yar bay xoogaa ayd waxbaa ku kala xornaa saas baa waxaan ku dhaha jabi u kala siiyey laba weel wasaqaa meesha taalle godkan iiga rid yaa gacmaha iga dhaaq waxaan ku dhaha igala kala orod mara yar marsi meesha meel yar wax lagu qabsan karaan ka dhaga hilibkiina waa kaasaasaa kala soo diibaa layiri xirxir haddana duura lagu dhow yo alla maxaan waxaan ku iraaday wax la yacay mafahanteen kadib bacda hilibkaan ku xirxiri lahayaan daf soo dhaa hilibkan badno wax yar waaye hilib geel kiilo meelahaasaa umaleyna kiilo waaye kadib bacdaasan soo qaatay saxankaasna waa soo qaatay saxanka waxaan ku rida rabaa qadada hilibka aan ku shubi lahaa dabkiina waa iisii qaxaa marka hilibka aan qadada ku kari lahaa ayaa meeshaa ku ridayaa saxanka ah kanna bacahaana faranjeerkaa rabaa intaa geliyo soo waa kaa waxaan ku dhahaa jabi meeshaas kusii meeshaan ku ririd waxaan ku dhahaa waa isku dhibaya howl baa kala bar iga maraysay laakiin qadada waa qasab inaan sameeyo hilibka xereero alla qof ii soo diro tolaaye tolaaye yaa xoogga maliida xamaaliga baraa la yiraahdaa waxaas waxaan ku dhahayaa kadib waxaa waaye meesha hilibka meeshaan iska xirxiranayaa naag iska dhig waayo waxaan ku dhahayaa guriga ka shaqeey waxaan ku dhahaa shaqadaada gaarka aabso waxba yeese ku dhaafin baa la yiraahdaa mafahanteen soo waa kaa hilibka meeshaasaan kusoo xirxiray waa soo dhammayn rabaa waxa weeyaan meeshaasna laf aan ku riday arkaysaan saxanka
لفتحان رأيك شوك بعك وداقضة مهاي وحاويان بعان يركمو وداقا ينقضة ما تكو كرنا يتشاك يلي بكسو هرالا ما شاسن كسو قديي يا الله ودو ويل يو حاسن هدو وقصو نقضو نحوق مهلا راينا على أبرغو ما شاني شوك وحان كرها غب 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 كيدي وحان كرها هيلي بدي لسو أرد برنجير كان كسو هردا يا وروابا داهدين سواقع وابهلا بتكتن لا يدن بحيان تاقنا يحبود بسال لسو أرد وحان كرها حتى ويل كلام بسوش كجر درتما سواقع هيلي بكاسن كرك ساريا waa dhaqayaa mid kale hilib lama dhaqaal yiri dadku waxa weeyaan walaalayaal hilib aan dhaqin ma karsado yaa qadadi waa kasoo tuuran faanteen waxa weeyaan reerka qadadi awl buu xir isku shway ahayd waa siiyay howl badan baan kala qabsaday dharkii wixii baan sii kala guray maadna idin duubin hadda garaba la gaaray shaqadii baan ku caajisay alaabna ma dir xoogaa alaabtu waa kala raseeyay waa kala toosiyey kadib walaashay baan isbalansanay anay walaalkay guri kasoo tagnay mid yaroo maanta fasaxaha walaashay wiilkeeda hore deganna waa sii mari rabnaa waxaan dhanaa inaan magaalada tagno waa caajisanahay aniga dhacaad miihi shaqada markay kaa badato banaanka laada wax yar hawada liirta lasoo qaata adoo firfircoona imaane naagtiina waa tanaa meeshaan jeesteenaysa xirooyina joognaa mool muqdisho mool kadib maqaayadaana imaanay meeshaan baa cunto ka dirsanaynaa waxa weye nafta lagu maxamaali karo mal walba xoogaa waa inay fasax yar iyo marmar yar meelahaas aado yaa rarku hadduu ka bato waxaan ku dhawaa diideysaa mafahantee ratiga saa ururan yahay adoon meesha rabta gaarin u fariisana mafahantee marka waa lacabaar furaa maanta dhan haddii la wado lacabaar furaa beriyo kale haddana la raraa mafahanteen soo banaanka iska soo aadnay meeshaana cunto ka cunay macmacaan iyo waxyaabo kale iska cunay laakiin taleefonka iga damo ma nii duubin cuntadeenni waa taasa waa casho maba soo qadin aniga xataa quraac ma cunin marka howl badan io taalo xundhan maigu soo dhaceyso laakiin hadda waa kanaa aniga meeshaan laba laqayaan ku dhaayaa hal saxan oo weynaaday oo cuntaa isku ogaaday dadkii meeshaan ka jabka u qaybanaa ka jabta waatana caata ka darsada cunto kadib moolkii baan ku dhex fakarnay kaale iska arag meelahana warwareegaynaa gaajaan haysa sababta waxaa waaye inaan meelaha warwareegno kadib cuntada cunay aheed laakiin horta cuntaanba ka bilaabo sababtoo ma quraacan mana qadayn howlba ila tagtay haddana mid badana isuge gaajaaba naf laha marka dhag cuntadii markaan soo cunay meelahana cabaar warwareegnay kaale iska arag moolka muqdisho mool ala dhaax warwareegno ku yaalaa yaa waxaan ku dhahay meelahan biyahi waxbaa iska firinaayo jawi baa iska soo qaadan oo iska lagu baxsanay howshu waa isugaya laakiin anaga waxaan ku dhahoogaa banaanka tago soo boodboodo kaale iska arag oo howshii rabaan guriga ku laabanayaa laakiin howl un haddaa faraha kula jirtay tuur baa ku qabanaysaa aadan soo ah kadib meeshaan biyaha cabaar iska fiirfiirsanay kaale iska arag jawi yaroo qurux badan meeshaan horteena anagoo biyahan daawanayna waxaan ka aragnay kambani oo barfuumada olaashay aragtay meeshaan barfuum fiirinaysa ana waxaan dhaa walaal anagu shoobinaa sabastuuma soo tegin barfuum iyo waxaan ku dhaa walaas hadduu ma socdii inaan meeshaan casho yar iyo jawi yar iskaga soo qaadanaan u soconay macmacaan yar baan iska doonanaynaa laakiin taleefonka waa naga dabay markaa intaa uun keliya soo duubnay ala naagteena waatana wax yar isku xaday iyadoo meeshaan laafiyoonaysa waa soo laabna taleefka iga dambe macmaankii wixii casriyii maana soo duubin gurigii ma imaanay habeen madow waaye waxaan ku dhahayaa nin lagu seexdo ha seexan ma maqasheen hal qof oo maanta alaab u diro ma jirto marka alaabadii reer dabadeedkana dadkoodii baa jooga waa qof walba wuxuu kuleeya deeyaa reer yurub iyo reer ameerika dadaa u jooga wixii kargo ahaa ciidiya soodo kargo noo soo saar bay leeyihiin wixii alaab igu urursada waxay leeyihin qofkii ii qaadi lahaa waa yimida wixiga ii diyaargaray oo ii tiri dadkii gudaha joogay hargeyso iyo waxaan ku dhaa puntland waxaan ku dhaa kismaayo reer ruusmareeb reer cadaado waxaas oo dhan alaab iga soo dalbada laakiin hal xabo uma aana dirin maanta aheed inaan u diro uma aana dirin soo beri waa inaan diraa si beri aan suux hore u diro mootada waxaan la ballamay inay ii imaato 8 subaxnimo ama 2 saac soo waa inaan marka wixii mar horad habeenkii diyaarsado sababtoo subaxdii kama gaaro meeshaana marka wixii isku toostoosinaya caawa jiif ma jiraan dhahay sababtoo maanta anaan howlihii iska kala dirin oo isgaarsiiyo isla sugay yaa sidadkii u dambeeyay waa arkaysaana meesha qof walba u sijilaya wixiisa si isagoo qurux badan oo jajaban ay ugu tagaan yaa alaabadii gudaha waa ka dhammaaday gabadhaana waxaan ku dhaa maraykana joogtaa alaabada waxaan ku dhaa cabaayada iyo taraaxada somaaj garaysan oo qurux badan waaya u diyaariyey waxaan ku dhaa meeshaana ayagana kasoo fogay baatiyaal la socda laakiin baatiyaasha harqaan bay jiraan soo ayadana waxaan rabaa wiika inaa u diro maadaama ay maraykan u socdaan oo qof qaadeen oo boosta aan dhigaayo waa inay ciidda ka hor gabadha u tagaan yaa kaal iska arag meeshaana waxaan ku dhaa saa usoo tirtirinaya waa kuwa saha cabaayada waaye waa loo diyaariyay kaal iska arag baatiyaala maqan harqaan jira oo soo qaadaya iyaga naftirkooda waxaan rabaa inaan wiigaan dhexdiisa diro oo diyaar garaynayaa hadda shaqaa sharaf leh naagta meeshaan bay xamaalinaysaa shaqadeedii ku jirta banaanka soo waruureegtay reerka cuntadii waa u walaaqday waxaan ku dhaa shaqadeedii saasay u kala wadataa maasha allah waxaan ku dhaa kaal iska arag idinkana waa mahadsantiisaa noogu xirantiin miisaankana meeshaanu ii yaalaa waxaan kula alaaba hadda miisaanka saaro waa hargeysa u diri rabo iyada naftirkeeda waa 19 kiilo noqotay waxaan dhahayaa wixii oran inta iska diyaariy aan rabaa beri
markuu ii imaaday 8 subaxnimo yarkii mootada aan ku tiriyo magacyadii xidhan wuxuu kala qoray. Hadba idinkaasaa muuqaalka halkan ku eegay, aad baa mahadsantihiin nabadda.